halkani waa daos news waxaad kusudhuwataan wararkii ugu dambeeyey waxyaaba xilligan aan idiin soo gudbin doonan waxaa kamid noqon doona golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo qaraar xasaasi ah kasoo saaray xiisadaha ka jira magaalada laascaanood ee gobolka sool iyagoo markaasina eedeymo waaweyn u jeediya maamulka somalilan somaliland qaraarkan waxaa lagu amray inay deg deg ciidamadooda uga saaraan magaalada laascaanood una ogolaadaan hay-adaha gurmadka inay gaaraan deegaanada colaadu ay ka jirto وحن دين سوقد بندونا نا قرار كجله أمان كي قرر مدى مدوي بحي أولور قذب كقبنا وحن هنا مدحونا جمهورية فضرة الكسمارية مدن حسن شيخ محمود ايريزو رئيس الوزراء حمزة عبد البر أو مركل حليك قابلة مدحته إذا الصومالية اسمه مدى دقن كي قبلة الصول إيه السنة وحيا بحي كله لين دين بندونا فيلا الصومالية نوحة أي بقادي سي قرار بحي أمان كي ku tilmaamay in ay somalan qaadato waxyaabaha loogu baaqayo sidoo kale daawadayaal wararka kale ee aan dinan waxaa kamid noqon doona madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdulaahi doni oo doonaya inuu dib ugu laabto magaalada garowe xili hareeraha magaaladaas ay buux dhaafiyeen ciidamo gadoodsan waxaan eegi doonaa cabsida laga qabo iskudhacyo markale ka dhici kara magaalada garowe iyo weliba reer garowe oo weliu careysana madaxweyne dana kadib doorashadii dhowaan ka dhacday degaanada maamulkaasi wararkaas ayaan muqaalka daawadeel ku faahfaahin doona markale soo dhowaada mark horee aawadl waaan ku hormaraya arinta ku saabsan qaraarka kasoo baxay golaha ammaanka ee jimciyada qurumaha ka dhexeysa araarkan oo tirsigiisuyahay c lanio tobansedex lsedex ayaa waxay kasoo saareen xaalada magaalada laascaanood iyo dagaalada weli ka jira magaaladaasi qaraarka oo markaasi ka koobnaa ugu yaraan lix qodob ayaa waxaa markaasi lagu sheegay in looga hadlay arimaha guud ee magaalada laascaanood xubnaha golaha ammaanka ee qaramada midoobe ayaa uga horeenba ku baaqay in si deg deg ah looga saaro ciidamada somalilan ee kusugan magaalada laascaanood waxaana ay ugu yareen ciidanka deegaanka inays xakameyaan oo ay ka fogaadaan falal horin kara dagaal iyo weliba hadallo markaasi xanafle golaha amaanka ee qaramada midobe ayaa sidoo kale soo dhaweeyay dadaalada iyo hindisaha nabada ee ay wadaan dowlada federaalk soomaaliya dowlada ethobia iyo odayaasha beelaha oo ku wajahan sidii xabad joojin looga gaari lahaa wada hadal rasmi ahna dhinacyadu u dhex mari lahaa waxaana ay ugu baaqeen dhinacyadu in ay xabad joojin deg deg ay sameeyaan si wadahadal rasmi ah loo bilaabo xafiiska unsum waa xafiiska qaramada midoobe ee soomaaliyana waxaa la faray inuu markaasi garwadeen ka noqdo wadaxaajoodyada iyo fududeyntooda arrimahaasi sidoo kale golaha amaanka ee qaramada midoobe ayaa sheegay inay somalilan ciidankeedu geysteen xadgudubyo ka dhan ah dadka rayidka tan iyo disembar abakun abayoabaaankii sida ay xuseen warbixinada xaqiiqa raadinta ah ee laga sameeyey laascanood gaar ahaana dukmiintii markaasi soo baxay laba kun saddex iyo labaatan oo cadeynaya baaris markaasi la sameeyey golaha maanka ie qaramada midub ayaa si kulul sidoo kale u cambaareeyay beegsiga xarumaha danta guudd a shacabka waxaana ay markaasi ku baaqeen in la joojiyo iska horimaadka ciidanka somalilan iyo kuwa markaasi beelaha ee deegaanka golaha ammaanka ee qaramada midoob ayaa xusuusiyay dhammaan dhinacyada in lagu xisaabtami doono lin... dhacdooyinkii laascaanood iyadoo markaasina lagu dhaqmi doono sharciga caalamiga ah oo uu ku jiro sharciga caalamiga ah ee arrimaha bani-aadannimada waxaanay soo jeedeen in markaasi lagu xisaabtamo ama lagula xisaabtamo kuwigaboodfalada iyo falalka ka baxsan xuquuqul aadanaha markaasi ka geystay magaalada laascaanood qodobka ugu dambeeya ee markaas ay beesha caalamka amaaniraada ee qaramada mide soo saarto ayaa waxaa lagu yiri beesha caalamka gaar ahaana hay-aadaha caalamiga ah ayaa lagu booriyay in ay markaasi kordhiyaan gargaarka ay siinayaan dadka barakacay sidaasoo kalena kooxaha ka shaqeeya ka hortaga agabyada markaasi qarxa ayaa la faray inay deg deg uga howlgalaan deegaanadaa si dadweynaha markaasi looga badbaadiyo halista waxyaabaha qarxa ee ay markaasi dabcan ka tagaan dagaalada tani waa luqadii ugu adkeed oo qaramada midoobay ay markaas uga hadashay xiisadaha ka jiray magaalada laascanood ee gobolka sool iyadoona markan si toos ah loo eedeeyay loona weeraray maamulka somalilan oo la faray in deg deg ciidankiisa uu ka saaro magaalada laascanood waliba oo markii ugu horeysay oo qaramada midoobay ay kirto in markaasi ciidanka somalilan ay gabood fallo waaweyn ka geysteen gudaha magaalada laascaanood فيلا صومالية واي بوغا دي سي قرار بحي قرار مدى مدى بي مدى حوينها الصومالية او مركع سي عاش شرف اسمي يي اسم مدى دقن كا اي قبالة الصول اي السناك اي مالمي لا صور دافي كسو مقدشو مدى حوينها دا صومالية مدان حسن شيخ محمود وهنا يرئيز الوزراء رئيز الوزارة حكومة دا فضرالك الصومالية عبد البري اي عاش شرف كو سنتين مدى حتو يدا قرنكا xalay waxa uu ku maamuusay isimada dhaqanka gobolada sool iyo sanaag ee maalmahanba ku sugnaa muqdisho si xaalada deegaanka ay ula wadaagaan madaxda heer federaal madaxweynaha ayaa soo dhaweeyay marka hore go-aanada golaha amaanka ee qaramada midoobay ay kasoo saareen xaalada ka taagan magaalada laascaanood waxaana uu ku baaqiy in fursad loo siiyo gurmudka iyo gargaarka deg deg ah ee ay u baahan yihiin dadka deegaanka loona abuuro jawi ku haboon waanwaanta iyo sidoo kale xalka nabada ee laga raadinayo laascaanood sidoo kale madaxweynaha dowlada federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa adkeeyey baaqii dowladda ee ku wajahana hinacyada xiisada gobolka kaas oo salka ku hayay in xal aan xabad ahayn lagu wajaho dowlada federaalk soomaaliyana ay ka go-an tahay inay qaadato doorkeeda nabadeynta iyo fududeynta wadaxaajoodka si markaasi loo joojiyo colaada wuxauu madaxweynaha soomaaliya mar kale fariin nabadeed u diray maamulka somalilan oo u ugu baaqay in uu raadiyo xal aan ahayn duulaanka uu markaasi ku qaadayo magaalada laascaanood muqdisho waxaa ku sugan qaar ka mid a isimada dhaqanka ee gobolada sool sanaag iyo cayn kuwaas oo iyagu markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada muqdisho waxaana kulamo kala duwan ay la qaadanayeen qeybaha kala duwan ee siyaasadda ugu dambeyna daawadayaal madaxweynaha maamul goboleedka puntland saciid cabdulaahi deni ayaa lagu wadaa inuu markaasi dib ugu laabto maanta oo khamiista magaalada garowe kadib muddo toddobaadyaha uu ka maqnaa deni ayaa labadii habeen ee ugu dambeeyay ku hoyanaya magaalada qardho ee xarunta gobolka karkaar isagoo horey usoo kicitimay ama uga soo kicitimay magaala ganacsiga puntland ee boosaaso soo laabashada dani ayaa kusoo-aadeysa xili aan weli xal aan laga gaarin doorashada saddexda degmo ee gobolka nugaal ee garowe dangaronyo iyo sidoo kale godob jiraan ayna weli hareeraha magaalada ku sugan yihiin ciidamo aada u hubeysan oo diidan doorashadaasi dadaale la doonaya in xal looga gaaro qabsoomida doorasho qofio cod ah oo saddexa degmo ka dhacda lana doonaya in lagu dhex dhexaadiyo siyaasiyiinta goofka garow iyo madaxweyne deni ayaa gebahanba markaas iyadu guuldaraysatay waxaana laga cabsi qabaa in xiisad ay ka dhalato dib ugulaabashada garowa madaxweynaha maamulkaasi saciid cabdulaahi deni wixii xoga ah iyo macluumaad ee kusoo kordha arintan wararkeena kale ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa